Tan war oo ah weene Soomaaliya ayaa saacadda koor ku guuleystay wareega koowaad ee codbixinta isreebreebka. Wuxuu xisbigeedu ku xulanayaa musharaxa degmada Shanaad ee kursiga ayaa hadda ku fadhido kuma taliya doorashada Kongreeska ee lagu waday inay ka dhacdo bisha Noofeembar dalka Mareykanka. Codbixinta xisbiga Dimuqraadiga oo loo sameeyay qaab online ah ayaa waxay socotay 9 maalmood ee la soo dhaafay. Cudurka coronavirus ayaa hor istaagay in ergada xisbiga ay isu yimaadaan si ay u codeeyaan, taas oo sababtay in qaabka online-ka lagu qadeeyo. Ilaahan ayaa tartanka kaga guuleystay Anthony Melton oo ah nin madow ah, isla markaasina si weyn u dhiliilay waxqabadkeeda inta xilka haysay. Xildhibaanada aqalka Kongreeska Ilaahan Cumar ayaa heshay 65.5% codadka la dhiibtay, halka Anthony Melton oo kaalinta labaad soo galay uu helay 30.9%. Waxaa sidoo kale tartanka isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga ku jirtay Layla Shukri Aadan oo ah gabar Soomaaliya. Ilaahan Cumar waa haweeney Soomaaliya, isla markaasina 37 jir, waxay taariikh ka sameysay kadib markay noqotay qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya u xildhibaan ka noqday dalka Mareykanka. Sanadkan dhammaadkiisa ayaa lagu wadaa in la qabto doorashada dalka Mareykanka, iyadoo uu sii dhammaanayay waqtiga xilhaynta Trump oo ay si weyn isku hayaan muddo xildhibaaneed Ilaahan oo mar kale u muuqatay inay ku soo laaban doonto kursigeeda. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, ka madaxa bannaan Star TV.